xildhibaan jaamac yuusuf cali oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa isla markaasina ka tartamaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa saaka deeqo booyada gaarsiiyay xaafadda Qalax magaalada Darfacle Dhadhaab iyo ina cunaaye waqtigan oo ah waqti ay yar yihiin biyuhu isla markaasina ay dadku ku jiraan waqti jiilaala xildhibaanka oo ka waramaya deeqahan uu gaarsiiyay ayaa waxa uu yidhi waxaan ahay xubin gudida xaafadda ka mida waxaa naloo keenay 5 booyadood oo biyaa xaafaddu aad iyo aad u ooman waxaa noo keenay jaamac yuusuf ninkaa xildhibaanka ee musharaxa haddii la yidhaahdo waxaanu ku tula jiraa wixii waxqabad xaafadda wax ka qabta amba caawimo u geysta inaanu codkayga siino halkani waxa weeyaan Qalax waxaanu maanta u keennay deeq biyaahoo 6 booyadood ka kooban waa naga adarkaysaan biyihii ma ka shubayna ilaahay baa deeq bixiye 6 booyadood ayaan maanta u keennay waana noo shubaynaa marka sidaana ku joogsan maysid ilaahay roobka haynoo keenay saasaan uga warhayn doonaa magaalada Qalax hadii la yiraahdo xagga kale waxaanu gaarsiinaynaa magaalada la yiraahdo Darfacle 2 booyadood magaalada la yiraahdo ina cunaaye 2 booyadood magaalada la yiraahdo Dhadhaab 2 booyadood 6 booyadood kale waxaan u dirnay 3 magaalo ee ka sareeya magaaladan imika aynu joogna Qalax marka saasaan ku wadi doonaa ilaahayna dadka hasiyo wax soo xandhaama